imaaday waxaan la kulmay immigrationka wallahi taariikhda ugu sameeyeen hadda idin sheeg maaminaysiin immigration marka u tagay waxay ugu dhahayn anaga waqtigan ku balamina 29 ka ahayd adigana bisha labadeeda imaaday laba maalin aan saddex maalin la soo dibdhacday marka inta skeenta ka soo socday waxay dhahayn wax meel aad degaysid maal anagana meel aad degto kuma siineyno jimcada noo imaanaysa laba maalin ka dhiman jimcada labadaas maalin waxay dhahayn in isdabar waa baxay hotel aan tagay waxay dhahayn kama kireyneyno waayo markan raashiyaanka iyo belaruusiyaanka wax ka cunsurisa ma jirto qofkoodu ma arki karaan waxay dhahayn anaga hotel kama kireyneyno meel kale tag inta tag afar saaxiibin maa la marooyo aniga wiil hal soomaali wiil soomaali aa joogo walaa roobaa nagu imaaday waxaan wacay wiil jooga raashiya waxaan dhahay niyo maxaan sameeyay xaaladaasaa jirto wuxuu dhahay niyo guryahan raadina guryihii yaal raadiya nag waa la daay waxaan secday teendha hoosteeda aan laba maalin iyo laba habeen aan joogo kadibaa iyagu u laabtay xataa guri laguma siinaya gobolkan wax meel lagu dejinaya male ma ogola way diidayaan macnaha ciqaaba iga dhiga maanta markaan tagay interview baan ku laabay waxay u dhaheen labada maalin aan ku dhahnay magaalada gal intee seexatay way ogyihiin way ka warqabaan cid bini aadan oo ku siinaysa meel a kuhit ma jirto jidkaa seexana hadaarta aday ku taala sugi hadda isoo wicday online booking aan ku sameeyo online booking ma ogtaa ruushka inay ku shubayaan lafa ay ku shubayaan laftaada haa laakiin qofka hadda fiiri ma kaar xataa ma qaadan kari kaar qofa ii soo dhiibay oo norway jooga wiil cabdinaasir lahaayo waa istaqaanay cabdinaasir wiilkaar iisoo dhiiba intay igu keenay soddon maalmoodan sugaayay wallahi soddonka maalmood axmed millioner keer allah siiya asagaa gurigayga biilaayay sababtoo lacag tiktok waa ka helaaye bebalka inta kuma shaqaynaayo asagii lacagta ma soo bixin karo bebalkii ciladaa ka tagneed kaarkiio marka dambe iisoo dhiibay soddonka maalmood oo soo socday axmed millioner keer allah siiya axmed millioner iga warhaayay iyo ayuub carlo ay iga warhaayeen ma fahantay marka hadda alxamdulilah nolosheedu way fiicanta wax iga maqa malahan laakiin intaan baxo waxyaaba qaar mama soo qaadan kari waxay kuleeyihiin sharcigu waddanka kuma lihid dadkan waa cunsuri waay ma ogol waxyaabaha qaar wallahi ma socon kari sababtoo aniga markii hore intaan socday anigoo hay-ad balan leh aantaan baxay aan ka dhuntay aan kent tagay kenta waxaa kasoo noqday laba isbuuc ee igu qaatay hay-adda nasiibaa ku helay marka dambe hay-adda isoo qaada meeshan guri ma degi kartid da guri degtid oo sharci lahayn boolis oo lagu keena faray kaa qaadayaan waa lagu xiraa waa lagu soo diira waxa lagu leeyahay waddanku waa inaad ka baxdaa baasaboorku ma siinayaan daahir oo newska ahaan luuqadda ingiliishka ku hadal sidii uu cadaalad u helay baabijay waraawaraawaxaas ma jiraan waxaas ma jiraanmaya qof madow ma yahay ma loo ogolo waa diidayaan hadda inta waxaan ku helay kaar yaraan haystaa ee iyaga isiiyaan kaarkaas markaan soo qaata guriga kareeyey si kale ma laha barteeda kataa ma laga ogolan xataa wiil sharci leh aa soo wacayaada sharcigaygan keenaa waxayna asaga sharcigiisa u baahanaa oo waddanka eh war baasaboor soomaaliyan wataa lacag waa haystaa nag waa diideen waxaan wacay ayuub carlo waxaan ani xaaladaasa i haysato wuxuu dhaha dexta iban wax walba ku xalin lahaynna dadkan waxay leeyihiin sharciyaa la rabaa ingiriis kuma hadlayaan way diidayaan luuqadda waddankooda bisay ku hadlaan ingiriis da kuhayso waa lagu fiirina waa lagu yasaa makula hadlayaan luuqadda waddankooda bisa ku hadlay hal wiilaa yaqaano halka wiilaan wacay halka wiilaa la hadlo hadda raashio joogaa wiilka inta wax ka bartay cimo waa ladhahaa asagaa wallahi ku fogtay oo xataa la hadla wax walba u sheegay naga waa diideeno teendadaasaan seexday laba maalin laakiin hadda afar bilood kasoo wareegatayba hadda xalkayga seef waaye laba bilood ay dhiman laba bilood kadib waxay dhihi doonaan allahu aclam inay icidin doonaan inay sharciga waddankooda isiin doonaan iyo inay boland ii gudbin doonaan ma kale aqaan laakiin hadda guri kiraan deganahay xaaladeeda waa seef alxamdulilah maya maaadhacaya maka bixi kartid maka bixi kartid alxamdulillah wallahi maka bixi kartid meel looga baxa malahan inta waxaa iga xigto ukraine iga xigto inta waxaa iga xigta latvia latvia qofkii aado waxay ku qabanayaan koronta dadku dilayaan boland markaa aadidna bahalaba dadku cunayaan barafaadka yaala waa yaabaysa soomaali badan oo jajaban aa caasimada miniska jiifaan oo isbitaalo ku jiraan oo xataa qof bini aadan aan ka warheynin dowladdan waxay ku leedahay anaga wax dhaqaalo uma hayno daraad madaxweynaha uu hadlo wuxuu yidhi soomaalida iyo dadka oo soo galootiga ah waddankayga imaanayaan anaga waxaan u qaban karna ma lahan hadday rafaadsan yihiin iyo hadday isbitaalada ku jiraanba noloshood waa inay iga dabartaan may insha allah kuma celin doonaa salaad dabadi salaad dabadi ha may may alxamdulillah wala salatulilah bika maadaama uu curyaan u yahay ma celinayaan waxaas ma jiraan curyaan iyo waxaas walaa dadkaan ma yaqaaniin dadkaan sharciga yaqaanoo u naxariistaan dadkaan waxooda adi waraanideeda waa lii qalday laakiin dhibaato ma lahan qof walba wuxuu ku dhaco cashiro ka bartaa aniga waxa igu dhacdhan cashiraan ka qaata sababto dadka aniga barnaamijka ila waday
dad oo si fiican u kasay ahaayeen wixii dhan easy igaga dhigeen calaashan wax fudud madama qofna fartahay dad xagga tagtibsan isan samaysid wuxuu bay ku fuudana talaan ku socday taladaan ku socdo laakiin ashiran ka bartay alxamdulillah hada wariyo qara idin dhaafay iska baasho ala barnaamijka la mareekan hada aad ila soo darbiga uga boodi leed abjeeyo salaahan walaal inta waxaan idin ku qabtaa ku sala sayqaan ya talaagu siina bol eeyaf bahalaku aan soo ma bol hade meshii kan dhinaca kale korontada ugu dira ukraine caadi maya maya meel oo ma socda aniga labadan bilood markay dhamaato iga xal raadinaya halkaas ukraine caadi ukraine tagi ukraine horta luga xanuun kale aniga waa soo maray walaal baabdee ma maqlay ah abdullahi hadda taqtar ma leedahay war waligaa leh miyuu dhacmada igu dhacday xanuunkaamarkaa saalada saarnaa ma ogeed oo qaliink haafka dambaa liiga suuxi dhabarka wax liiga dura ma ogta cirbad halaha kore waa kan waa ogaay wax markaasaa dhiig marka uu socda waxa muujeedin lugta marka waxaa laiga yiri daahaadii xabadkasaan laiga xiray xabadka lagaaga xiraa bis markaasaa wallahi naftaymaka waxaas dhe luzinoy waaba socod mar qof walbo caana sawirkii uusoo dhigi jiro qof walbo qofka caana qof ahayeen ilaahay caafiyo waxaas dhe marka ilaaha u naxariisto weeba ku xigtaaye maxaa horumarsantay allayaa ku badbaadiyo ala rafaan saalo inta sana waxaa ka fikirayay waaba dhiman uu saab qof walbawaxbaa lagu tusira mataqaanaa wax ama il biniaadana kuu dhacday ama naaga afa ku afcelisay ama qof waayiina ku hor orday wax laa jira ma fahamtay waxaa rabaa marka salaada iyo soonka badi midda kale waalidka ka ducayso horta waxaa ku weydiina lucina shantay qofka oo bustoolada ula soo baxa adiga miya oo video la wareydina ah maya qolkaas ku xir waas duuduubay war qofii ogeed ma laheen marka dambaaday waaba istaagi waaye isbitaala lii geeyay maya waxaa lii geeyay isbitaal kale ma xasuustiye waxay dhaheen anaga wax ma ka qaba kan lugta waa ksii daroosaale marka dambe waxay dhaheen waxaa la geynaa digfeer anaa diiday digfeer marow kalkaala lii geeyay kalkaal sidii aliigu geeyay lugtii waxay dhaheen lugtan infectionkeeda saa-id uu kacsan yahay dhiiggeeda dhiig markii la dami kadib waa la daaweynaa lahay laba maalmood infectionka laga daminaya dhiiggii waa fiicnaaday marka dambe qaliin waayaa lahay bismillahi raxmaan aabihii waxaa laisku qabsaday waa lawada iyo ma lawadahayo ani waxaa dhahay ma liyawadahayo iyad aaban wuxuu dhahay deeraban in lawada adeerkeen wuxuu dhahay waa lawada malaysia lageynaa waa laisku qabsaday marka dambe adi sidii anaa ma liyawada ayaa dhahay meesha qaliinka laigu geliyay marka hilib canjaka laga qaaday maya waxaa leh qaliin waxaa leh gabadhan lugteeda hilibkan dhan waa la jaraa haddii la jari waayo hilibkan lugtan goos may noqonayaallah waa lii qarqarinaya ani marka maogeen lugta faashada ku duduuban saaladii alii geeyay saaladii anoo hilibkii la jaraay dhiig baxa buu dhimirs qaliinka waa la joojiyey dhiigaa laygu shubay waa la maalin laba saddex mar camila dhiig laygu shubay markaasa maalinkii labaad waanasta maalin lugti way xirantahay wax ma ka ogi haafa la jira haafana hilibka waa ku yaalan ani marka ma ogi waa lii qarqarina sawirada laga qaada xataa waa lii qarinaay markaasa hadda lugta sawirkaad intaba soo saaraa horta waa ii badbadisene oo laga xira laafka walaa haye marka lugmarka dambe hilibkii lagaa jara inta laga keenay hilibka ma hilibka lugta hilibka lugta saarnaa oo lugta soo hilib ma laha cajirka waa la jar kulli waa la jaray laftii lagu soo reeba lugta gadaal laakiin lamala taabanin kore waa laga jaray markaasaa haddana waa la duduubay adaaba naxariisku gasha miya adaaba jixin jixooya baaye lugtii haddana waa lasoo duuduubay sawirkeeda malii tusin haddana saalada waa laiga soo waday maalinta saddexaad maalin afaraad saalada laigu celiyey lugta markii la xataa ma arki jirin waa lii suuxin jira ani sababtoo lugteeda maba ka warqabin bil kadib aa lugtii sawiradeeda lii tusiyey maadama saddex isbuuc kadib waxaa leh iyadoo ujeedaa mala suuxinay suuxitaanka badan dhib uu keenaa iyadoo ujeedaa maxaa la dhahay la sameynaa lugtii markii la furay faashadii aa arkay
sawooyey waawdanaayo ilaa hadda markaas wax xusuusta waa yaaba lugteesa ku ogaysay laga dhigay laakiin alxamdulillaah hadda alxamdulillaah markaa dambo taas awad 3 bil 2 bil camal miyaa saas awad hili waa soo dhashay markaa dambo waxa leeyahay maqaar la saaraa ajarkiya markaa la isbitaalka ku